kulanto wanaagsan daawadayaal waa soddonka bisha abriil sannadka abakunfraank qodobada wararkeenna aad ku daawan doontaanna waxaa ka mida booliiska soomaaliya waxay ku guulaysteen inay gacanta kusoo dhigaan gacanku dhiigle dil arxan daran xalay ka geystay qaybo ka mid ah gobolka banaadir wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin haynaa milatariga soomaaliya saakee waxaay dagaal culus ku qaadeen kooxda al-shabaab saldhiiga ay ku lahaayeen deegaana ka tirsan gobolka shabeellada dhex gaar ahaan dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay goobay isku arruursanayeen oo hoos yimaada degmada mahaday xogo dheeraada ayaa barnaamijka ku daawan doontaan qodobbada kalena waxaa ka mid a waddan afrika ku yaalla waxa uu iibsanayaa hubka casriga ah oo ay leedahay dawladda iiraan afrika oo ah gobol ay colaaduhu ku badan yihiin saame inteleg ayay ku yeelan kartaa hubkaas waana kuma waddanka hubka casriga ah iiraan ka iibsanaya warar ayaan idinkaga haynaa wararkai ciyaaraha ayaad sidoo kale qaybka ah waxyaabaa adaamo doontaan ee u diyaargaroowa saaxiibyaalmr kaleagsa shalagelinkii dambe wiilkan dhallinyarada ah waxaa loo geystay dil arxandaran isagoo kasoo laabtay aaska xubno ka mid ah ehelkiisa oo sidoo kale iyagana si arxandarraa loogu dilay daraad deegaanka taredisho ee duleedka muqdisho gaar ahaan halka loo yaqaano weydow halkaas oo ay ka ahayeen shaqaale ka tirsan shirkada isgaarshinta hurmud qarax gaari ayaa lagu dilay iyagoo lix qof ah lixdaasi qof xubno badan oo ka mid a ayaa qoyskiisa ka mid ahaa waxauu saacado koor bartiisa facebook soo dhigay isagao u tacsiinayay xubnihii halkaasi ku geeriyooday oo ay laba ka mid a ay qaraabo ahaayeen markii uu ka qayb galay aaskooda oo ka dhacay qabuuro ku yaalla duleedka magaalada muqdishona isaga oo kasoo laabtay ayaa isagiina la dilay marxuumkan waxaa lagu magacaabay allaa unaxariistay axmed nuur toxow waxauna dilkiisa ka dhacay deegaanka darusalaam ee muqdisho shalay kow iyo toban saac iyo rubi dilkiisa waxaa geystay ninkan askariga ah ee aada u jeedaan oo isagana lagu magacaabo mahad cali maxamuud waxaana uu ku hubeysan yahay qoriga aad aragtaan ee eke afartan iyo toddobo waxuu ka tirsan yahay ciidanka ilaalada deegaanka ama minishibio ee kusugan magaalada muqdisho qoyska marxuumka waxa ay wajaheen laba dhacdo aada uu xanuun badan midi waxaa u geystay kooxda al-shabaab waxaa la diray lix qof oo ay qaraabo ahaayeen oo ay laba ka midana ay si hoose qaraabo usii ahaayeen lixdaasi qof waxa ay ku dhex dhinteen gaari ay saarnaayeen oo qarax u haleelay kadibna dab qabsaday waxayna ka tirsanaayeen shaqaalaha shirkadda isgaarsiinta hormood koox argagixiso ah ayaa falkaasi naxdinta badan ka geysatay daraad deegaanka waydow ee duleedka magaalada muqdisho saacado kadibna isla qoyskaan waxay wajaheen dil kale oo aad u naxdin badan waxaa la dilay wiilkooda allaa u naxariistee oo lagu magacaabo axmed nuur toxow kaasi oo kasoo laabtay aaska marxuumintii qoyska ka baxay isagana waxaa dilay askari ka tirsan ciidanka dowladda soomaaliya inkastoo booliisku ay gacanta ku dhigeen ciidanka booliiska soomaaliya oo sanadihii lasoo dhaafay sameynayay dib ugabasho ama horumar xoog la sameynayey waxay hadda ku jiraan hay-adaha amni ee ugu muhiimsan dalka gaar ahaan kuwa ka shaqeeya magaalada muqdisho waxaana la odran karaaba iyaga iyo ciidamada bolisiya militaar waa labada ciidan ee habeen iy dharaar ama habeen iyo maalin muqdisho u taagan sidii ay nabadgeli u heli lahayd booliisku waxaad hore u ogeydae inay soo qabteen kooxa dambiiliyaal ah oo dilal kala duwan geystay oo ay ku jiraan xataa saraakiil ciidanka booliiska ka mid a kuwaas oo dilal ka geystay magaalada iyo shirqool waxaana aada u yaraa muddooyinkii lasoo dhaafay in muqdisho qof wax dilay oo baxsado inkastoo ay jiraan dhowr qof oo dilal geystay oo dad shacab ah kuwaas oo aan weli lagu guuleysanin booliisku xal war ay soo saareen oo bartooda facebook ay ku qoreen waxa ay ku sheegeen howlgal saacadii lasoo dhaafay ay sameeyeen ciidanka booliiska soomaaliyeed gaarahaan qeybta guud ee booliiska gobolka banaadir saldhigga degmada dainiil ayaa lagu soo qabtay eedeysano ku eedeysan inuu dil toosa u geystay muwaadin soomaaliyeed waxaana dilka loo geystay marxuum axmed nuur toxow ina uba xasan maxamed ceesanaha dilka geysta iyo agabkiisaba waxaa si toosa loogu wareejiyay hogaanka baarista dambiyada ee c i d halkaas oo lagu baari doono si loo horgeeyo maxkamada shaqada ku leh ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalka ciidanka booliiska soomaaliya arintan waxaay farxad gelisay in badan oo kamid a shacabka soomaaliyeed sababtoo ah dilalka muqdisho oo dhici jiray oo ay adkeyd in dib loo helo dadka dambiyada gala ama dambiyadaasi geysta hadaba adigana nala wadaag aragtidaas siday u aragtaa howlgalka xoogga le oo ciidamada booliiska soomaaliyeed ay sameeyeen oo ay kusoo qabseen ninka ku eedeysan dilka allah u naxariistay axmed nuur toxo oo ay dadka muqdisho aada uga argagaxeen shalay milatariga soomaaliya saakee waxay dagaal culus ku qaadeen kooxda al-shabaab saldhiigii ay ku lahaayeen deegaana ka tirsan gobolka shabeellada dhex gaar ahaan dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay goobay isku aruursanayeen oo hoos yimaada degmada mahadai ciidamada deegaanka iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka soomaaliya ayaa degaankaasi dib ugu laabtay laakiin waxaa jira hadda howlgal qorsheysan oo ay militariga soomaaliya ka wadaan deegaana hoos yimaada ciid ciidka jimbilow halkaas oo kooxda al-shabaab ay isku aruursanayeen saraakiil ka tirsan xoogga dalka soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale ayaa deegaankaasi gaaray waxaana qorshuhu yahay in kooxda al-shabaab laga sikiyo si aysan mar kale usoo gelin dhulkaas keenta ah sidoo kalena ay webigu ku dhowaadaan amaba halkaasi ay saldhiga ka samaystaan sidii hore u dhacday xooga dalka soomaaliyeed waxaay sheegeen inay hayaan xoga muhiima ooa ku holgeli karaan oo ay kooxda ugu saari karaan dhulka keynta ah ooay weli doonayaan inakudhumaaleyaan kusoo kordh cidcidkajimblow iyo kooxda a-shabaab halkaasi dhumaaleysiga ka wada ama doonay ina ku galaan wakuso kordh adbwadan ku yaala qaaradda africa ayaa wuxuu heshiis la galay dowlada iran wuuuna rabaa inuu ka iibsao hub casri ah afrika o aa ogtihiin inay ka jiraan alalaaso dhinaca xuduudaha iyo sidoo kale diblomaasiyada arrintan dhibaato inteelag ayay ku keeni kartaa warbixintaan ayaan ku eegeynaa wadanka zimbabwe oo ku yaalla koonfurta africa waxa uu sheegay mas-uuliyiintiisa inay doonayaan inay hub casriga kasoo iibsaan dalka iran hubkaas oo qiim ahaan africa ama zimbabwe awoodo inay bixiso lacagtiisa si u horumariso hanaankeeda military ee difaaca zimbabwe oo ku taalla qaarada africa waxa ay sheegtay inay awoodo inay iibsato hubkaas si ay u dhisto awoodeeda military iyo difaaceeda cirka iyo sidoo kale xuduudaha intuba waxay africa sheegtay inay dooneyso inay horumarin ku sameyso zimbabwe gaar ahaan wadamada africa inay ishormariyaan xuduudahoodana ay difaacdaan ama ay horumarin ku sameeyaan awoodahooda dhinaca militariga khubarada africa ama dadka ka faallooda xaalada africa waxaay sheegeen in arrintan ay keeni karto dhibaato xoog leh africa oo ay ka jiraan khilaafyo xoog leh oo dhinac xuduudaha iyo sidoo kale diblomaasiyadda haddii ay sameeyaan inay iibsadaan hubka casriga ah ee iran oo qiimahaan ay awoodaan inay keeni karto in wadamada ay dagaallo ka dhacaan iyo sidoo kale inay abourmi karaan xasilooni darro wadamada qaaradda africa ah maadaama markii hore wadamada afrika khilaafka udhexeeya uu ahaa mid xoogan una badan muranno ka taagan dhinaca soodimaha ama xuduudaha oo ay gumeystihii wadamadii ay ka tageen badi ay isku haystaan khilaaf dhinaca xuduudaha ah sidoo kale diblomaasiyadda ama siyaasadda ayay ku kala aragti dumihii wadamo badan oo africaah haddii iraan ay bilaawdo in hubkeeda qiimaha jaban ee casriga ah ay ka iibiso wadamada africa ku yaala arintu waxay noqon kartaa mid halis ah waxaana hubka zimbabwi la filay ina iibsato kamid a gantaalo meelo fogaaraya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo sidoo kale hub kale u casri ah oo noca militariga kamid imabw waxa sheegtay ina rabto inay dhiso tayadeeda ciidanka militariga iyadoo danaheeda ilaashan doonto iyo amniga gudaheeda sidoo kale waxaa sheegtay in amniga afrika iyo wadamo badan oo diris a ay mas-uulid kasaarantahay ilaalintiisa sababtoo ah afrika aysheegtay iny wadamo diris walaal a lain dadka afriaka yaqaana waxay sheegayaan arrintan ay ka dhalan karto cawaaqib aada u xun markaana waxaad kusoo dhawaataan qeybi ugu dambeeyey barnaamijkeenna waana wararka ciyaaraha mulid xaaji cabdi ayaa soo koobaya kulanka ugu xiisaha badan champions leaga ayaa dhex mari doona kooxaha bayer munigh iyo real madrid kulankan ayaa ka tirsan lugta koowaad ee wareega semifinalka champions leaga kaasi oo ka dhici doono garoonka allenc arena real madrid ayaa kulanka usoo gelaysa sidii ay natiijo fiican ugala laaban lahayd garoonkeeda kulanka lugta dambe dhinaca kale kooxda bayer munigh ayaa kulanka usoo gelaysa sidii ay guul uga gaari lahayd kooxda real madrid byer munich ayaa waxa ay wareegii sideedda kusoo reebtay arsenal halka real madrid ay rigoorayaal kaga taqlustay kooxda manchester city waxaana midkood soo gudba munich iyo real madrid ay fainalka isku haleeli doonaan b s g ama burushi dodmond oo midkood soo adkaada dhinaca kale kooxda byer munig waxaay taageereyaasheeda ka codsatay in dhammaantooda ay soo xirtaan dhar midabkoodu casaan yahay amaba maryo casaana ka hor kulanka real madrid war-saxaafada lagu baahiyey websyteka byer munigh ayaa lagu sheegay in loo baahan yahay in astaanta kooxdu ay garoonka wada qariso iyadoo sidoo kalena fariintan lasoo raaciyey sawirka thomas muller byer munig iyo real madrid ayaa ah kulanka ugu ciyaarista badan taariikhda champions leagga iyo eurubian cab iyaga oo wada ciyaaray lix iy labaatan kulan iyada oo afar iy labaatan ka mid a ka yimaadeen kulamada bugbaxa ee tartanka kulankan waa midkii sideedaad ee ay bayer munig iyo real madrid isku aadaan wareegga semifiinalka tartanka bayer munig ayaa guula'aan ah toddobadii kulan ee ugu dambeysay ee ay reaal madrid la ciyaartay iyada oo laga badiyey lix kulan mid kalena barbaro la gashay real madrid ayaa dhankeeda badisay mid kasta oo ka mid a saddexdii kulan ee ugu dambeeyey ee ay booqatay bayer munig waana rikoorkii ugu dheeraa ee guldara la'aan ah ee bayer munigh tartanka champions leaga ciyaarta natiijadeeda iyo waxyaabaha ku soo kordha wararkeena dambe ayaad kula socon doontaan gudahaan warkaynii maanta waa nagayntaa waad ku maasantii lasocoshada wararkayna hadi aad ngu cusubtaa ngu soo bir muuqaalkana lo wadaag asxaabtaada